السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوميها حزب وطني عبد الرحمن عيرو، قدوميها بنكي جمهورية سومالي لان، وانا كمي ذا هايش قاليسا أهل قدوميها إيقا حلبا نضا قولها بارلمانكا كوا قولها ديغانكا مرتشرف تكالي قوبت صواع مرتي لمانتين وحان إدكو سلام. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو الحسن قودن داد إيقا قوم بضن باكاها اللي او إن بدن سيقانين إن بدن آي صوو دكرين او أبو أنت عارك مذيهاي، لكن waxaan aanu ka hadlayaa buuga aan ka qoray bilowgiisii aan ku bilaabay xasan qowdhan halkan kala jaan qaaday halkan ka jiclaaday suugaantisa iyo sida inta badan ay ugu suurto gashay in caawa buugan halkan martida loogu yahay magaciisa la yiraahdo joogaha maqan uu ku yimid 1999kii ilaa 2000 ayaa Abu Xasan Qowdhan aan jaar ku noqonay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, taasoo la yiraahdo magaceeda xaafadda Maxamed Mooge, oo weliba ah xaafadaha uu Xasan Qowdhan ugu jeclaa maadaama siduu ii sheegay uu yiri Maxamed Mooge liibaan wuxuu ahaa qof qiimo leh oo agteeda qiimo kale, shaqsi aan jecelahay ayuu ahaa inaan deganahay xaafaddiisana aad baan ugu faanayaa. xaafaddaas aan jaar ka noqonay waaga aad baan u daayaraa, mana aqoon Abu Xasan Qowdhan inuu ahaa qofka qiimaha kule bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland ee suugaantan iyo maaragtay fankan uga tegey. Waan la sheekaystay anigoon garanahayn inuu yahay halabuursan u weyn oo u arka saaxiibkay Maxamed oo uu dhalay oday dhalay oo la yiraahdo Xasan Qowdhan. markii dambe ayaa markaan isugu nimaadno maqaaxiyaha ee la shaahaynayo buu noo sheekayaa, wuxuu idhaahdaa heesta heblaayo anigaale makasa idhaahdo odaygar muxuu leeyahy imika heesta heblaayo ma adigaa iskale oo idaacaddaa ka maqlaye. Ilaa markii dambe aan sugaantiisii jeclaaday oo sugaantiisii bartay, taasi waxay sababtay inaan Abu Xasan Qowdhan u dhowaado, la majaaliso, la sheekaysto, dadka kale ka jeclaado. taasi waxay sababtay markii uu dhintay inaan sugaantiisa ii fududaato inaan baaro. Bilowgii intuu noolaana wax badan baan ka duubay, laakiin nasiib xumo safar degdeg oo caafimaad oo u baxayay baana kala xinibay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dadaal kasta oo aan maray, meel kasta oo aan ka dhacay, safar kasta oo aan galay, in caawa buugiisii isagoo naga maqan laakiin la jooga oo caawa ku soo bandhigayna magaalada Hargeysa, isagana waxaan jecelahay in faatixada loo maro. Abu Xasan Qowdhan taariikhdiisa ku dheeraan maayo, ninkaasuu ahaa fanka Soomaalida heesaha ugu caasan buu lahaa. Waxa qura ee buugani uu koobsanayaa waxay tahay in suugaantii Abu Xasan Qowdhan iyo shakhsiyaddiisii la isku barto oo mar labaad dadku ay isku bartaan. Intaa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa dad fara badan oo intii aan buugga waday kaalin weyn ku lahaa oo ila shaqeeyay. Qaar waxay ku xusan yihiin buugga halka iyaga u dhaafi maayo, laakiin waxaan doonayaa 4-5 qof inaan si gaar ah ugu mahadnaqo. Markii buuggan dhameeyey ee uu daabacadun u hadhay, waxaa isoo wacday walaashay Weersan Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha Sagaljad. waxay igu tiri, waan kuu baahanahay buugga Abu Xasan Qowdhanna waa buug qiimo leh. Abu Xasan Qowdhan ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ii sheegay heestii ugu horreysay ee idaacad uu qabto Axmed Mooga Liibaan inuu lahaa Abu Xasan Qowdhan oo la oran jiray Midaama Dhagama Leh, hadduu madaq dhawaaqe magasada wadkaydii. Intaa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda daabacaadda ee Sagaljad. Markii walaashay ay Weersan soo garaacday, waxay igu tiri, waxaan aad iyo aad u doonayaa buugga qiimaha leh ee laga qoray Abu Xasan Qowdhan in la daabaco. Waxaan ku yidhi, anigu dadaal baan sameeyey, waxbaan dhiteeyey, laakiin wax lagu daabaco anigu ma hayo. Qalin baan hayay, dadaal baan hayay,
حق أورورين بان هاي إنتي نوان سميهي وحي إيكا أنتي عبد يوسف آر أو آه مامولها شركة ساقال شد ويلكف تموح ويقولي محاس وقانت حسن قودان آدو قريسا وحان كول وحوها قف قيمالي وحوها قف أن شعال هاي سوقانتي سا إيا فنكيسا ويقول هذا هو صحي أرى اللعاق تينا دورو أن بوك الدابعني وحان كول وارلعاق ما هاي أنو قانم بان هاي قانم كينا واكو قري مالك دنبوي صوو عاي ويقول دابع عاد بوك أنك قابلينا أو سيمال قرينينا هردونا كقوصرينا مركان إغنى قيمة أبو حسن قودان أنا سيجارة أيو بحيث إيش على وأنا صاحبه هاي تاوحا كيقض بعقبة وين أو هرتا قريد بوغين وعاو صبحو انتا مركان لغاية مادو بوغي ويسو طابع ساقر شد عقبة الله بعد يقول نقطي إنا المحايدة كيقض با وحي نقطي هولك انتا الليك برشدة انتا الليك إلا سكوت مادو إلا يساعدو معايا هاي دقالي كبح لها وأحمد آدو بوران وآدو وين هولك انتا الليك دقالي سوحاقاتي مدح تويدا جمهور سومالي لان او الى صوحي لدي الى شاكتاي الى يقابلين هولكا يوحا كبحيا وحا سيقارا اغمها نقيا ولاركي مبارك تاني او عاو هالكا نلجوغين لكن كانوا وين يدوغوين كلها هوشاسي الى يفضلاتو تانا هالكا ساكا قتغيا تذكا قاركا سيدا قاركا برميامجا انو قروح بطو كانوا وين كلها وحا كمدها صحافة سومالي لان oo mar walba door weyn ku leh inay Soomaaliland kaalinteeda ay ka qaataan bulshadooda ay wax yeeliyaan danahooda iyo waayahoodana ay u sheegan waxa si gaar ah kaloo mahadnaqaya TV-yada dhamaantood oo ugu horeeyaan Astan TV oo caawa barnaamijka live ilaa maanta 12kii horeba halkan yimid ila shaqeynayay mar walba ay helana waxa si gaar ah mahadnaqaya TV-yada Sab TV iyo TV-yada kale ee TV-ga qaran ku horeeyo ee halkan loogu dhawtaalo waxa si gaar ah u mahadnaqaya laba qof oo agteeda qiimo ku leh oo mar walba dhamaanteen cid kasto doonaysa inay fariin baahiso markay doonayaan inay fariin baahiyaan maskaxooda ku soo dhaca labada qofna cid kale ma ahe anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin TV-ya dhameystiran waa saaxiibkay wariye Khalid Fodaadi oo halkan caawin la jooga oo wax badan ii fududeeyay ila baahiyay muqaalo fara badan oo idinkaydu soo gaaray soo kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Xasan Galeed oo filayo inuu joogo barnaamijka wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayidina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam dhamaantii waad salaamaya salaamullaahi calaykum waad ku mahadsantiin caawa inaad halkan kaga soo qayb gasheen xafladan lagu bandhigayo buugan laga qoray Allah u naxariistay abwaankii weynaa Xasan Qowdan loona bixiyay joogaha maqan baanahay oo kamid heesihiisi dabahan sideedaba guud ahaan waxa qurux badan inaynu wax qorro qof kasto inaga mid oo sugan lahayn wax lagu qoraa way qurux badan tahay waayo qoraalku wuxuu ilaalinayaa afku ilaaliyaa oo waadiga arkay kutubta tafasiirta markaad akhriyeyso ayaad waxa ku dhex arkaysaa gabay u leeyahay nin casru jaahiligii ka hadlaya Nabi Maxamed 425 sano ka hor nin noolaa sababta ay u qoranayaa waxa weeyaan afka irayadiisa aan dhalan rogmin inta badan waxa laga dhexelaa sugaantiisa kolka inaynu wax qoraa saasay taasi muhiim noogu tahay taasi waa taa talabaad Xasan Qowdan wuxuu ka mid ahaa Allah u naxariistay rag lahaa sugaan baadi suucdeedu gaar tahay oo anigu aan dhab ahaan aad u jecelahay in badan waxa iga yaabisa hees u leeyahay oo ay qaaday gabadh la yiraahdo Saare Cali Xasan wuxuu yiraahdaa siduu ii rakaabsaday maandhigii reerkiisii raasamaal kamaal heli welina waa rogrogayaa
waxa lagu riyaaqaa naftu raali noqotaa raaxada adduunyada ruuxba ruuxi weeye ma intaan rarradayaa reerihii dareereem waxay ka mid yihiin heesaha anigu sida uu sameeyey aan israado maskaxdiisa markuu ereyadan samaynayay tolow halkay maskaxdiisu joogtay waxaa kaloo heesihiisa la yaab kale ka mid ah ee dee inta badan aad maqasheen heesaha caanka ee iminka tani noo baxaysay waxaan tegay shabcaantii waan kuu warramayaa adna gacaladayday heestii kale ahayd adna ilalul caashaqa dee heesaha ciidda ka badan ee xasan qowdhan u leeyahay ee inta badan aan dadku isku aqoon xasan qowdhan iyo heesihiisa ee laga yaabay inay cid kale heese xasan qowdhan leeyihi intay ku sheegaanba laakiinse xasan qowdhan heesihiisa waxay ka mid yihiin safka ugu horeeya sugaanta soomaalida kolkaa in buugan laga qoray waan u mahadcelinayaa dadkana wax badan buu taray ninkii buugan ka qoray dadkana waxaa ku dhiirigelinayaa buugan in la iibsado waxaa ku jira wax farabadan oo laga dheefi doono waana salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii dee taariikhda abwaanka raggii la soo koray ee faamiliga dhinacna ka ahaayeen dhinacna bahda suugaanta ay ku wada jireen ayaa halkan ka sheekeeyey oo ka sheekeeyey taariikhdiisa hadday noqoto shakhsiyaddiisa ta abwaannimada iyo ta halabuurnimadaba runtii marka intaasaa inagaga filan sifooyinka warwanaagsanaa ee uu lahaa ee runtii aadka ee buuggana runtii dee ku qoran annagu abwaanka runtii isbaanaan soo gaadhin amba intan ka aqaanaa waa in yaroo kooban oo aragtida intii uu dalka joogay markii dambena qurbuhu u dhoofay laakiin qof kasta oo buuggiisa akhristay oo taariikhdiisa akhristay hadda kadib abwaan xasan qowdhan yuusuf runtii si fiican buu dee u garanayaa mar intii aan fadhiyey markii aan eegay heesaha runtii dhallinyaranimadii aannu isku madadaalin jirray amaba aannu qaadi jirray ee runtii cid samaysay aanaan aqoon caawa buugga waxaa iga soo baxday inuu abwaanku runtii heesaha badankooda runtii uu lahaa oo taariikhdiisa buugga nabaraya waxaan isiri intii aad taqaanayba mala xasan qowdhan baa runtii uu sameeyey inta badan dadkeennu cidda samaysa heesaha iyo cidda qaada waxay barataan cidda heesaha qaada oo ku soo caanbaxda oo inta badan sheegata laakiin ciddii madhahan iyo xikmadda runtii lahayd dadkeennu runtii ma yaqaanaan iyo cidday ka soo burqadeen marka runtii heese badan oo maxamed mooge axmed mooge muuse ismaaciil qalinle maxamed saleebaan tubeec rag badan oo fanaaniin oo inu wada naqaana heesahay saaxadda iyo masraxiyaadka ay ku soo galeen abwallaha u naxariistay waxaa lahaa abwaan xasan qowdhan yuusuf runtii waan allaha u naxariisto waynu u ducaynaynaa abwaanka dadkii uu ka tegayna iyo faamiligiina insha allahu kolley oo halkan inala jooga oo taariikhdana iyagana waynu u mahad celinaynaa qoraaga abwaanka oo nin dhalinyaro ah oo da'yara oo intaasoo taariikha iyo intaasoo heesa isagana isku keenay oo wakhti geliyeyna iyo cid kastoo kale qayb qaadatayna runtii waanu mahad celinayaa intaa marka laga yimaado bishan gudaheeda waxaaynu runtii halkan hoolkan ka dhacay xaflado waaweyn oo rag waaweyn oo taariikhda soomaalilan ku leh halkan laga xusay oo ugu horreysay allaha u naxariistay maxamed mooga liibaan waxaa ku xigay xaflad tii hadraawi waxaa ku xigay maxamed xaashi lixle iminkana waxaynu u joognaa xasan qowdhan oo hoolkan ayaad runtii xafladahaasoo dhamma ay ka dhaceen dad taariikhda qiimo weyn kulabay ahaayeen runtii waxaad fahmaysaa dadka taariikhdoodii in la soo nooleeyo oo buugaag laga qoro oo la akhristaa qiimo weyn bay runtii u samaynaysaa qarankana qiimo weyn bay u samaynaysaa marka waxay ku tusaysaa inay soomaalilan xagga qoraalka iyo wax akhriska ay mutadawar runtii iyo kobacba runtii ay ka samaysay oo dadkeennu ay fahmeen in dadka fiican ee taariikhda ka tegay ee legasiga sameeyey in wax laga qoro oo taariikh laga reeba oo kuwa dambe iyo jiilka dambe runtii wax loo reeba dhallinyarta qox qortay ee ku dhiiratay iyagana runtii waan u mahad celinayaa laakiin fariintaasi waxay u taallaa ragga halkan runtii fadhiya ee dhallinyarta ah ee reer soomaalilan ayay fariin ay ku socoto ay tahay dadkeennii hore ee waaweynaa
ee uu daaray nagala jooga maanta haday dhintaan ee xikmad iyo qiimo ay la dhimanayaan laakiin dhalinyarteena halkan fadhida hadii aad maanta dhimato amaba ilaahay taadi ka dhigo amaba aad si kalaba u dhimato runtii ee maxaad ka tagaysaa laga qorayaa runtii ayaduna inaad isweydiiso oo legacy ee qarankan iyo qof ahaanba runtii aad ka tagaysaa marka inaad iska dhalato deetana iska korto deetana iska weynaato deetana aad dhimataa qiimo badan nolosha kuma sameeyayso ragga aad arkaysaa waxay qiimaha amba legacy amba taariikhda muddo yar oo kooban habeenkii maxamed moogey halka lagu soo bandhigay xilligii uu dhashay iyo xilligii uu dhintay baan kala jaray deetana taariikhda waxaan qiimeeyay maxamed moogey geyiga soomaaliyeed cid kasta oo soomaali ku hadasha intuu taariikhda uu kaga tegay in ku dhawaad 40 sano buu ahaa kuweena 40 sano jiray halkan joogaana maanta wax laga qoro way yartahay ma jirtaba marka qiimo gaar ah bay runtii kuu sameynaysaa fariintaasina 40 jirada iyo 50 jirada halkan fadhiyabay runtii ku socotaa inay taariikh iyo magac runtii ay ka tagaan oo ay taariikh sameeyaan oo dadka dambe inagu jiil baynu runtii wax ka dhaxalay taariikh baynu dhaxalay gabayaynu dhaxalay riwaayadaynu dhaxanay halgan baynu ka dhaxalay laakiin kuwa inaga dambeeya maxay inaga dhaxli doonaan ayaa iyadana runtii fariinta maanta halkan aan ka dirayaa waxa weeyaan kuwa inaga dambeeya maxay inaga dhaxli doonaan maxaynu bulshada uga tegi doonaa magaca iyo maamuuska ay runtii ay bulshada biri ka maalin lagugu xasuusan doonaa maxay tahayba fariinta ugu weyne halkan aan dirayna ay tahay runtii aad iyo aad runtii ka wasaarad war faafinahaan annagu waanu dhiirigelinaynaa waanan aanu dhiirigelinaynaa cid kasta oo bahda halabuurka oo wax qorta iyo kuwa akhrisanayaba kuwa laftooda loo qorayaba in ay bulshadu isku bedasho ummad waxna aqri karta waxna akhriyi karta taariikhdooda iyo dadkooda qiimaha lana runtii fahmi karta ka wasaarad ahaan waxyaabaha ay u taagan tahay ee ayagu aasaasan tahay iyo waxyaabo kale oo fara badan bay runtii ay tahay taasaanu maanta xafladan kaga soo qayb galay bugaagtana runtii tiimka iibinaya ka wasaarad ahaan si kaydka wasaaradda warfaafinta runtii ugu yaalana iyaduna qaybtayada ayaanu qaadan doonaa waanan ibsan doonaa sidan kuwa wari ibsanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee lagu daafuraayo buugga joogaha maqan ee uu qoray axmed karaama waxaan si gaar u salaamayaa madaxda xisbiga qaranka ugu horeeyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada hargeysa cabdikariim axmed mooge dhammaantiinna waa salaamantihiin kolley waa goor dambe hadal ku dheeraan maayo sidaa la sheegay axmed cabdi xasan karaama axmed karaama wuxuu ka mid yahay shaqaalaha baanka dhexe muddo badanna wuu ka shaqaynayay waxyaabahaan ku arkay waxaa ka mid ah gelanka hore wuu shaqaystaa darkuu fadhiyaa fasax ma qaato ma maqnaado habeenkiina buugan buu qoraayay muddooyinka saddex sannadooda mar aan weydiiyey waxyaabaha ugu dhibaatada badnaa ama wuxuu kale kulmay wuxuu ii sheegay wuxuu yidhi taariikhda badankeeda wuxuu ka qaatay dad soo gaadhay ama uga sheekeeyey abwaan xasan qawdhan dadka qaarkood ballamaha way kaga baxayeen oo intay la gooyeen bu makhaayad kula ballamaya kaga baxayeen qaar markuu tago waxba umay sheegayn wax bay odhan jira aad baan isu noqono saaxiib baanu ahayn marka juhdi badan iyo tacab badan iyo sabir badan ayuu geliyey buuggan waanan ku boodinayaa abwaankeenu caawa halkan fadhino taariikhdiisa buuggaasu inoogu qoran yahay wuxuu ka kooban yahay 9 cutub waa 322 safxadood abwaanku wuxuu dhashay 1944 dabayaaqadii dagaalkii adduunka ee labaad waxaanu geeriyooday 2017 isagoo 13 jira waa daadan iminka ahay anigu muddadaa dheer runtii hore umaan maqal shakhsiyan
mana anaqoon laakiin waxaan nasiib wanaaga heesihiisa iyo murtidiisa markaan buugga imika akhriyaan ka wada helay intaan ugu jeclaa iyo inta inuu isagu sameeyey waxaa ka mid ah heesta imika qaadaya qalam jalam oo berigaan dhalinyarada ahayn aanu aada u dhegaysan jirnay iyo dhool bar ka muuqda dhaan loo nageeya waxa weeyaan murti socota waxaan ku soo gabagabaynayaa saaxiibkay barkada wax iga codsaday inaan buwaagtooda xambaarto waxaan u deenayaa inta badan jamaahiirta halkan fadhida anigu 200 buug ayaan caawa halan ka qaadanayaa inta kale waxaan u dhaafayaa jamaahiirta iyo xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale aad iyo aad baa mahadsantihiin waxaan doonayaa laba arrimood doonayaa inaan si foormalay marka hore intaanan buuggoo gelin inaan u mahadnaqo axmed karaama ilaahay ha ku karaameeyo waxaan kaa codsanayaa inaad axmedow istaagto sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan xalay aduu bilaabay ilaa iyo in yar geeridiisi ka horreysay wuxuuhaa qof shaqaysanayay oo socday ama gaadhigiisa ha wato ama dareewal ha ahaado ama ha ahaado maxaan ku dhahdaayin ama ha ahaado shaqooyinkii kale faraha badnaa uu soo qabtay xasan wuxuu ahaa qofka allaah u naxariistay shaqadiisu ay tahay waxa ka soo hormaraaya quruxdeeda ku tusaaya arrinka labaadan xusayaa buugga idinkaana idiin deenayaa nuxurkiisa iyo inta uu axmed inooga sheegi doono laakiin arrinkan doonaya inaad hoosta ka xariiqdaan qolooyinkiina akhriyaya waxa weeyaan xasan xidhiidhka dhowo uu la lahaa inuu isweydiiyo maskaxda bini'aadmiga iyo fayaqabkeeda marar fara badan waxaa la yidhaahdaa waalida waalidu waa qaabab kala duwan oo dadku ay u eegaan markay bulshadooda sawirayaan laakiin haddaydan xasuusataan riwaayaddii ugu horreysay ee xasan qowdhan yuusuf allah u naxariistay u sameeyey waxay ahayd annagoo waalan waag noo beri riwaayaddii labaad ee uu sameeyey waxay ahayd yaallo waalin jacaylka riwaayaddii saddexaad uu sameeyey waxay ahayd ninna waali ninna waal ninna waani waxaad moodaysaa siuu bulshadiisa inuu u sawiro xasan inuu sawirka dhow saaro qofka bini'aadamka maskaxdiisa dabadeedna uu bulshada ku ballaadhiyo uu sawirka dhabta halkaa kale soo baxo xitaa riwaayadaha aanay waalidi ku jirin aanu waalida ka sheekaynaynin ama waalida cid ka lifta ha noqoto ama ciddan waalan ee bulshadan isweyday ha noqdo ee uu deydayaayee marka uu leeyahay xitaa waxaan ahay jooga maqan ama maqane jooga wuxuu ka sheekaynayaa xasan ku tusayaa shakhsiyadda bini'aadamka ah sida ay daciif u tahay iyo contradictioniska shakhsiyadda bini'aadamka ee ku jira sida ay society-ga inteeda kale u sawirto marka xasan wuxuu la hadli jiray maskaxdiisa inuu ama critical mind inuu isku dayo inuu maskaxda bini'aadamiga society-ga ku sawiro oo uu eego inay ummadda fayaqabtiyeen kale halka fayaqabka laga eegana maaha dhaqaalaha maaha daaraha cascase dhaadheer waxa weeyaan deganaanshaha maskaxda saxsanaanta iyo ahaanshaha ummadnimo oo uu xasan isku xidhaayay mar allaaliyo mar kasta chabtarka aan ugu jecelahay ama cutubka aan ugu jecelahay buuggu waxa weeyaan cutubka uu isku xidhaayo qoraagu allaha u naxariistee xasan qowdhan yuusuf iyo allaha u naxariistee mufakirkii abwaankii maskaxmaalkii macallinkii maxamed mooge liibaan heesaha qiimaha badan ee maxamed mooge qaadaayo ee uu ereyadooda xasan qowdhan sameeyey waxay ka mid yihiin heesahaan ugu jecelahay ma aan qarinin mara fara badan halkan maxamed mooge allaha u naxariistee ka taaganahay maskaxmaalnimadiisa iyo filosofernimadiisa halkuu taagnaa haddana markaad eegto heesaha cidda samaynaysa uu qaadayo nimanka qaadaa waxa weeyaan gruubka heesaha sameeyey gruub yar bay ahaayeen foolaadka ka mid buu ahaa xasan qowdhan oo qaarkood sida shabcaan iyo sheeke breley ay idinka arki doontaan xasan waxaan ku soo gabagabaynayaa allaha u naxariistee riwaayadihiisii oo idin buugga ugu tegi doontaan riwaayadihiisii la hakiyeeyey aan soo bixin sababahay doonaan ha loo hakiye xasan wuxuu qof aragti dheer nuxurka riwaayadihiisii heesihiisuba sida abwaanadeenna waxay ka turjumayeen aragtidaa dheer aragtidaa dheeree fogna
in badan baan ka raali ahay ama han noqdaan maamulada ama han noqdaan maxaan ku dhahdaa ay dadka awooda marka leh waxay isku dayaan inay waxyaabaha qaar ka joojiyaan si aan ummada u gaarin labada riwaayadeed ee jacayl aan jihalahayn iyo jacaylkan xiray jacaylkeygan xirayaaye yaa xisaab ku lahaa waxay weli la raacayaan laynkii uu ku bilaabay riwaayadihiisii hore ee odhanayay maskaxda bini'aadamiga isweydiinayay ee inay miir qabtay inay fee qabtay isweydiinayay ee inay bulshadu waalan tahay inay bulsho isarkayso oo isla isweydiinayay abwaankii inaga baxay allaha unaxariistee qofkaasuu ahaa buugga waxaydin ugu tegaysaan oo gurihiisa ugu tegi doontaan caruurnimadiisii ilaa geeridiisii shaqadiisii shakhsiyaddiisii iyo qof ahaan sawirka dhabta ah ee allaha u naxariistee xasan qawdhan yuusuf intaasaan ku soo gabagabaynayaa mar labaad baan u mahadnaqayaa axmed karaame cid kastoo ka qayb qaatay buugga idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa buugga caawa inaan laga bixin iyadoon xabad la sii qaadanin oon guriga geen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم مركو غور رئيسا وحن رجينا يا ان مدحنا السياسة دو اي سدو الغادة مركو هبين ندنو كليلة جوغو وايو waynu leenahay haddaynu siyaasiyiin nahay madalo kale oo kaga habboon inaynu isugu jawaabno waxaan halkan ku taaganahay qadarin muunayn iyo xidhiidh qoto dheer oo ka dhexeeyey adeerkay aabbahay iyo marxuun abwaan xasan qawdhan ilaahay saddexdoodaba naxariis janno allah ka waraabiya waxaan nasiib u helay inaan abwaan xasan qawdhan la sheekaysto safar la galo qofkuu ahaa iyo qiimuhu lahaa halkan iyo mikrofoonkan kuma soo koobi karo dadkii aan adduunyada kula kulmay safar aanu ka gelay magaalada Hargeysa oo aanu ku tagnay Burco iyo Burcoonu haddana ka soo noqono Hargeysa aanu ku nimi iyo maalmihii Burco aanu joognay waxaan bartay qofku xasan qawdhan ahaa ilaahayna waxaan uga baryayaa in ilaahay naxariis janno ka waraabiyo adeerkay aabbahay waxay qaadeen heeso fara badan oo xasan qawdhan lahaa magacaas iyo taariikhdaas bay wada lahaayeen taariikhda iyo magaca ay wadaagayeenna waxaa u dheerayd walaalnimo xuduudaha dhaaftay oo gaadhsiisnayd in markastoo abwaanku i arko anigu aan qalbigiisa mushkilad ku noqdo oo aragga uu arkaa uu xasuusinayay raggii walaalo ahaayeen ee adduunyada isagu uu kaga dambeeyey iyaguna ka tegey ilaa mararka qaarkood markaan arko aan odhan jiray hadday ii suuragelaysa inaan ka dhuunto inaan ka baydho si aanan markaa u qiiro gelin oonan qalbigiisa waxba u yeelin ilmo xasan oo dhan baan salaamayaa waxaanan ilaahay uga baryayaa magaca aabbahood uga tegay ee qiimaha leh inay ilaaliyaan insha allahu tacaala waxaanu ka soo jeednaa dad adduunyadan magac kaga tegay annagii iyaguba ilaalinta magacuna waa mas-uuliyad weyn weeye markaa ilaahay idinkii waxaan walaaladay uga baryayaa in alla u fudeediyo ma noqon karno qofafkay ahaayeen waalidkeen laakiin waxaynu suuragelin karnaa inaynu ilaalino marka intaa laga yimaado waxaan halkan ku taaganahay allana igu simay inaan Hargeysa ka ahaado maayar waxaan suuragelin doonaa
أضي ريرسو مالن ربانين وحكب برتان أنا ورانو شاقي فانك الصومالية دور دمي صومالية هدى وحكب بران ايسو عشراء وغسوغان ولالنما دا كدح حيس أبوانا دا الصومالية دي فنانين تا الصومالية ايان قبيل كا كردسنين ايه كردسن اسحريرين تا ايوبت كودوين ولاليهين شعائر كده احترف فنانين تسومالان يا سومالية دي كود جيس كافر كافر سومالية كوا اللعبة هدي شعائر كاي نسورة قلنا وين قروح بنالين وحالا يقص ماي إن أنا عاوه هلكن شو قاني قوم مايرة مقالنا هرجي سنة وحياة هاي مقال دي هويجا هويجي فنكا سومالية بيا هاي إن شاء الله تعالى هدان حتى الله نقص من إن أنا نقول دسمو وحنسورة قلنا دونا dulki laga dhisi laha gurihi ay degi lahayn fanaaniinta reer Soomaaliland iyo kuwa Soomaaliyeed ba waxaana TV ga ka arki doontaan insha Allah ta'ala anagoo halka calaamadinayna oo magaceeda ku qoreyna sidaas aanay computerka ugu jiri doontaa in qalcadaas ama meeshaas ay tahay meeshii laga dhisi laha tiyaatarki iyo gurihi fanaaniintu ay degi lahayn hargeysa iyo fanka lama kala saari karo qofka isku dayay inuu kala saaraana waxa weeye magaca hargeysa ayuu bari goynayaa weey marka haday hargeysa muddo aanay ahayn oo la doonayo in laga qaado inay tahay hoygi fanka waxaan ku dadaalaynaa intaanu joogno in lagu soo celiyo magaca qiimaha leh ay lahayd waxa sala rabaa in laga wada shaqeeyo insha Allahu ta'ala waynu guuleysan doonaa waynu midoobi doonaa dalkeena waa horumarsan doonaa magaaladeena waa dhisan doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh allahir rahmaan irrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore gacalayaal mudanayaal iyo marwooyinba salaam guud baan idin salaamayaa oo tii islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi waxaan filayaa anigu waxaan ahay deymaka qoraadi sii dhacaysay sii socotay rakaabkaygii ama dadkaygii maalinba midba laygu yeedhayaa dhintay oo la aasay oo beri hore caynkaas marka kuma dheeraanaya anigu marka ugu horeysaba waan duceeya tala waxay kaga hadhay aniga imika ducu ninba waxbaa kaga hadhay waxaan leeyahay xasan qowdhan iyo intii la mid ahayd ee inaga baxday inaga horeysay dhaqankayaga ka baxdayba waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo jannatul firdawsana uu ku macsuumo Ilaahay waxba kuma aha deeqdiisu way badan tahay sidaasan horta uga baryaa marka labaad ku sii dheeraan maayo oo waa loo kala faradhuudhuuban yahay oo weersame ayaa imaka heesihii uu qaadiyo wixii uu sheegay anigu ducada ayaan leeyahay wuxuun baan taabanayaa xasan qowdhan dadkii waxaanu ahayn in badan saaxiib ahaa labadeedu dhinac baanu iska matelaynay muruqmaal baanu ahayn isagu dhaqanka weligii dhaqankan iyo fanka kuma shaqaysan oo shaqadiisu may ahayn muruqmaal buu ahaa shaqaysta oo dareewala oo debidkiisa leeyahay xagga gawaadhida ayuu ahaa aniguna dawaaraan ahaayo maruqmaal xaggaasaan iska shaqeyn dadka riwaadaha dadka idaacadaha ka shaqeeya ee waxaan idaacad wax mooda ee irsaaqadu ka soo gasho maanu ahayn ilaa yarantayadii saasaanu saaxiib ku ahayn waanu usud ilaa sagootigiisii halkan markuu dhoofayay inaa waanu wada soconay marka waxaan leeyahay waxay nagaga filan heestaas uu sameeyey iyo riwaada uu sameeyey rag iga fara dhuudhuuban baa horu sheegay qaar iga dambeeyaana way sheegi doonaan war waxaan leeyahay haddii aa buuguun iyo inaana lagu xusuusanay buuguun yaana lagu xusuusanin qoladayadan dhaqankii ka sii joogtaa e wax yar baanu ka hadhnoo intii kalena waa gabaabsiye wax sidan dhaanta noo baadi doona wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم إلهي با مهدله حفلة آدو قرح بضن أيا إلهي سوكين كينا مانتا عاوة وحان مركو هوري أم هدنا قيا إلهي إلهي هالكاي سوكين كينا إنو نبضا دل كينيز إنو تشوغنا إنو بوغ وقود دبال دي إنو أبوان وين أو سوغان آدو بلانا إنو تغيد حالقلا حسن قودون إلهي نعريس جاندا كورابي marka labaad anigu dhowr erey u maranayaa oo sababta dadka inta badan hadlaya way badan en waxaan aad ugu faraxsanahay in qoraalkii uu soo batay buugaagtii soo badatay in aynu bilownay culture ama dabeecad aynu taariikhdeenu sugno oo aynu qorno waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay dhalinyarada ay qoraalka iyo buugaagta suugaanta bahda suugaanta iyo bahda qoraalka iyo bahda siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxyaalo badan laga qoro waa muhiim weeyaan en xasan qowdhan ilaahay naxariis shanaad ka waraabiye heesihiisa aad iyo aad buu farabadeey ilaa caawadaas marka buug akhriyay ayaa heesa aanan ku aqoon isaga oo caad u aqaano isaga isagana gooni u aqaano heesahana gooni u aqaano ayaan wali buuga ka akhriyay anigu wali waxaan aad u xasuustaa anigoo yaro sinimooga Hargeysa waxaan aad looga saari jiray heestii imika socotay iyo heesihii oo qalin la qaadi jiray oo aad iyo aad ugu raaxaysan jiray mar dambe ayaan isku bartay inuu heesaha qalin leh ee faraha badnaa aan jeclayn inuu xasan qowdhan sameeyay sida la sheegay xasan qowdhan wuxuu ahaa nin aanay fanka iyo suugaanta aanay mahnad u ahayn uu ku shaqeysto ee hiwaayad u ahayd nin xoogsada oo reerkiisa u dadaala inuu ahaa isagoo waliba da' ah qiso uu iga sheekeeyey baan xasuustaa nin ka shaqeyn jiray UNICEF ayaa wuxuu ii sheegay iyagoo safar ku jira oo magaalada Ceergaabo ku socda waxaa soo qowdhan gaariga wada buu ayuu heesihii saaray qaliilo waana u dhageysanayna markaasun baan heesihiisan u dhageysanayay aan ugu raaxaysanayay ayuu baan ilaagu yidhi waa bal ninka bal ninka ereyadaas sameeyay ka warrama ajiib wartaba waa kuma ninkaas ayaan ilaagu yidhi xasan qowdhan intuu qoslay buu yidhi ninkaas haduu gaariga kugula jira ka warran maanta anigii baa yaabay buu yidhi yaa wuxuu yidhi madaxaan qabsaday buu yidhi madaxa ereyada ninkii sameeyey baaba gaariga igu wado ila socda wuxuu yidhi xasan qowdhan iyo anigu aad baan saaxiibo noqonay sidii baanan isku baranay shaksiyad cajiibana uu lahaa anigu de aad uma aqaano xasan qowdhan laakiin ninka qofka suugaantiisa aad taqaanid shaksiyadiisana waad baranaysa marka haddaan iyaroo kaftan ku darsado waxaan xasuustaa kaftan baa jiri jiray hees jalam qalam oo uu sameeyey ninka la yidhaahdo xasan qowdheer allah u naxariistay ayaa beri waxa dhacday nin reer waqooyi iyo ninka la yidhaahdo aweys khamiis ninka la yidhaahdo hees ruwaayadii shan iyo tinki shubay ninkii qaadi jiray heesaha banaadiriga qaadi jiray ayuu mid reer waqooyi ku yidhi war waa maxay heesihiinan bilaa xikmadda ah waxaad leedahay meel libaax soo galay loo ma joogaysa waa maxay dadkaaban joogay haddana loobaad ka hadlaysaa hadduu libaax soo galay markaasuu yidhi aweys khamiis haddaaba idinkana maxaa waaye jalamqalab jalamqalab maxaa waaye waxaas markaasuu yidhi de heesta lagu qurxinayaa jalamqalab markaasuu aweys khamiisna yidhi haddaa aniga maa ku xumoynayo haddaani maa heesta ku xumoynayo marka runtii dadku dambe ay fahmin jalamqalab waxa weeyaan aan waxaan usnayd mar dhaweed baan aniga iyo abwaan saciid ayaa isweydiinayna waxaan lahayn wardal jalam qalabto markii dambe waxaan isnin bala waa sanqadha ayuu dee malaha abwaanku alaga ka sameeyey horta nin fog buu ahaa suugaantiisuna bad ay ahayd marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaana hambalyeynayaa ninka qoraaga buugga axmed karaama waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran ilaahay khayra ku siiyo hawl weyn oo culus ayaad samaysay congratulations waxaa kaloo ambalyeynayaa qoyska abwaanka uu ka tegey oo iyaguna ku dadaalay in suugaantiisii la sugo oo meel laysugu keeno sababtaa way lumi lahayd anigii oo baranaya imika buugga ka baranaya suugaan uu isagu sameeyey oo aan caawada aan baranayo aanan isku aqoonin runtii marka abwaaninta kale maxamed aadan dacar iyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana bugaagtooda inaan aragno dacadna waa nimbada weeyaan oo runtii waan jeclahay suugaantiisa qudhiisa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mid maadsanta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa
marka ciigtana waxay ku salaamayaa idinkoo magaciina iyo martabadiinaba wada huwan salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka salaan kadib waxaan jeclahay bartan inaynu uga ducayno abwaanka inuu ilaahay jannooyinkiisa ku sooro ubadkiisa ifka uu kaga tagana ilaahay barakeeyo aakhiradiisana wanaajiyo qabrigiisana uu nuuriyo intuu dalka iyo dadka u shaqeeyey intuu fikraddiisa iyo abwaanimadiisa ugu adeegay ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro waxaan jeclahay inaan bartan aan ka mahadiyoon u mahadnaqo marka koowaad mudnaantaasi caawa afar buug oo dhowr buug oo kalena soo socdaan sida uu noo sheegay axmed kayse ayaa jira dadkeenna haldoorkaa dadkeenna kaalin leh ee nolosha micno ku sameeyey intay noolaayeen dadkeenna labeentaa inaynu kaydinno taariikhdooda inaynu xusno inu xasuusanno waxay inoo saamaxay qorayaasha marka laga yimaado waa shirkadda sagal jeed weeyaan sagal jeed aad baan ugu mahadnaqayaa waanan ku bogaadinayaa shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba inay inaga kafaalo qaadeen anu waan garanaya markaan dhallinyarada ahayno qofka isiraa buu qor dhib bay ku ahayd daabacaddaa dhib ku ahayd halka la geenayaa dhib ku ahayd marka marka koowaad sagal jeed way mahadsantay axmed intaan aqaanay waa muddo iminka gaadhaysa shan sanno axmed waxaan ku bartay nin af gaaban nin edeb badan nin aqoon leh nin fanka iyo taariikhda iyo suugaanta inuu ururiyo jecel laakiin fagaara ka hadalka iyo muuqashada faraha badan laan jeclayn axmed waa nin intiisa ka weyn waa nin aqoonta ay u raacda edeb oo aada u afgaaban waan u mahadnaqaya axmed waxaan leeyahay kaalin wanaagsan baad gashay da'daada iyo waxqabadkaaguna kala weyn abwaanka caawa anuu suugaantiisa waxaan isleeyahay sawirkay bixinayso waxay nagaga filan soomaalida dhaqankeeda markaynu ku noqonno waxay aada u tixgeliyaan geela geela geelu kaalin weyn buu nolosha soomaalida kaga jiraa dhaqanka carbeedna kaalin weyn buu kaga jiraa waa waxa magta lagu kala qaato safiinatulbaxri baa la yidhaahdaayo safiinatulbari baa la yidhaahdaayo waa doonida saxaraha wax badanna way noo qabata abwaanka suugaantiisu mugga iyo miisaankay leedahay qoladaa koonfurta argaysaa marka heeska uu sameeyey uu soo baxay waxay odhan jireen geela joojiya soo saamaya marka waxaynu ka fahmi karaynaa geelii oo dhaqanka soomaalida ugu cuslaa in suugaan ama midho uu sameeyey abwaanku loo joojiyaa inay tusayso hab fikirka maskaxdiisa magacan buugga loo bixiyey joogaha maqan ama maqanaha jooga goortu qofku joogo ama uu maqan yahay waa markeeyo qofka joogaha maqan noqon karaya waxa weeyaan waa qofka sawirka iyo hilaadinta ummadeed bixin karaya qof baa kula jooga intu kula joogayo xisaab baad kala hadlaysaa xisaabtaasi waa laba labo iyo xisaab uu isu geysanayo isagoo ku arkaya ayaa isagii maqan yahay marka wuxuu ku maqan yahay humuum inta ka weyn baa qofka saaran marka abwaanka waxay la tahay in ka badan intii kaga beeganayd nolosha bulshada inuu isaguna uu qayb ka ahaa waxaan ku gabagabanaya walaashay yaasmiin waa runteed fanka ololaha iyagii qayb weyn buu ka ahaa aniga ololahayga waxaa qayb weyn ka qaatay abwaan heello oo bartan iminka joogay oo ninkii heesihii aan ololaha ku galay sameeya aad baan ugu mahadnaqayaa waxay iyaduna qayb ka ahayd oo dalka jabuuti iga timid ededay aamina faarax wabar oo heeso badan iyaduna ay qaaday aad bay u mahadsan tahay waxay iyaduna qayb ka ahayd sahraylays ma dafiri karayno oo goobihii murtida iyo madadaaladu way duusan yihiin oo dowladnimadeenna kolba hinbaa koraysa intii dambena waxaynu isku haysanaa waa beera iyo baloodho weeyaan in dan guud laga shaqeeyo marka laga yimaado marka waxay u baahan tahay yaasmiin ay qorsho dowladeed annagu ka xeer dejin ahaan
in xeerar adag oo dhowraya afkeena iyo suugaanteena aanu soo saarno mas'uuliyadna saaran marka ka hor dhici maayo xukuumadan haddu hadday qabanaysana way wanaagsan tahay haddii kalena waxaan uga baxayaa madaxweynahayga mustaqbalka oo qorshaha hoggaamineed ee taa uu ka sheegay isagaan doonaya inaan aan taana u daayo madalahan markaan imaado saca badan baa noo dhaca aniyo cabdikariimba ninna 12,000 baa u sabciya ninna 26,000 qolooyinka kale mudanayaasha waxaanu kaga duwanaan isleeyahay mas-uuliyaddana saaran horta ayo intaanay shacabkuna baran intaanu mabaadida siyaasigaanunu ka iibin intaanay ku qancin waxaanu wadno intaanay annaga culayskana saarin intaanay codkooda noo hibaynin dad baan la soo eegay oo shaandhana soo mariyey oo arkay inaanu bulshada hor iman karayn waxaan jeclahay caawa bartan inaan ka xuso qof kaalintii aabbahay galay qof isberber istaagay qof aniga cabdikariim baanu ka sinnay oo aragtideeda ku qancay qof dhallinyarada dhisa qof aaminay soomaaliland cidda u maqanayna dhallinyarada tahay waxaan jeclahay inaad sacab weyn u tuntaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro aad baad u mahadsan tahay guddoomiye saad noo aamintay saad ummadda noo horkeentay saad fursadda noo siisay waxay muujinaysaa hoggaamintaada iyo qaabka dhallinyarada u jeceshay isma mahadinayno mas-uuliyad baana fuushay ilaahay waxaad nooga baridaan itixaan baa iminka la saarane mas-uuliyaddaad noo dhibteen ilaahay inuu nagu asturo waxaan jeclahay inaan isna u mahadnaqo guddoomiyaha baanka baanka hargeysay intuu baqdaadi qabtay isbeddelka ka muuqda waad aragteen ujeedku ma aha baqdaadiyo ciro iyo institutionada kale ma aha habba hoggaamiyaha markaa mas-uuliyad hayaa intuu dhallinyarada aaminuun buu institutionkiisu guulaysanaya baqdaadi wuxuu ku suntay ee cidda garab joogta madax ilaa mijeena dhallinyarata baankuna sidaa u qurux badnaaday adna aad baad u mahadsan tahay inaad axmed oo caawa bartan joogaad u timid xaggii buugga imanaysaa anigu laybrariga baarlamanka waxaan u qaadayaa 50 buug wixii kale bartan jooga ee dhallinyaradana qolada xisbiga iyaga iyo wadanina guddoomiyaha qaadi doonaa marka waxoogaa hadday dadku badan yihiinna guddoomiye waxaan ku leedaa baankii jooge dadka bugaagta wadayba caawa amahadsantihin taagi caawa ciday noogu mudan oo ah reer xasan qowdhan qoyskii uu ka tegay halka fadhiya waxaan kaloo aada u xusayaa abwaanka da'da yar ee qoray buugga joogaha maqan oo ka ururiyey murtidii iyo maalmihii abwaan xasan qowdhan yuusuf abwaanka ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo fanaaniintii iyo abwaanadii dhintayba abwaanku heesihiisii halkan laga tirinayay waxaa la qabaa dadkii halka ka sheegay inay ahaayeen heese berigaana noolaa maantana nool oo dhallinyaradu ay wada xasuusan tahay kuwii aniga iyo iga waaweynaa iyo kuwii iga yaryaraa intuba iyagoo laga yaabo inaanay garanayn cid tirisay marka sugaantiisii iyo murtidiisii waxaa isleeyahay intii badnayd halka way ku qoran tahay in ka maqanin inay jirto waa laga yaaba marka ninkaa dhallinyarada ahe waqtiga dheer geliyey buuggaasna runtii wuxuu mudan yahay maamuus iyo qadarin weyn waxaa howlku caaway xasuusiyey beryihii berisamaadkii aanu tiyaatarada geli jirnay national tiyaatarkii hargeysa ama hooygii dhaqankii hargeysa iyo hooygii dhaqankii muqdishoba ayuu caawa halkani u ekay heesi halkan laga tirinayeyna dhowr jeer baa isli ma soo kacdaa sidii ninkii odayga ayaa halkan ka soo kacay markii ka hore
هرجيسة وهاي بحان تاعي إلا سوء اليو هو يدغن كي يسوغانت وهاي نو بحان تاعي إلا سمايو أكاديمية دا أفكا سوغانت يدغن كي سوماليا دا ما سومالي لان وحانا هيميرا دا حسبك كم دا إن أكاديمية دا أما برنامج كي يو كوتشتاين لسمايو إن شاء الله وحن همبليين يا عبد الكريم مير كعصب وحن كو همبليين يا إنه كل يرهدي إنه يلا هذا وحن ديار واهي أدن دي سكري واي حتى إن أدول كل اللي دي سي هو يجي سوغان تا يرجيسا يجري فنان انت الله قد يسيرها مدحوين موسى وحلاه فرصة تاسوي كوبا نانتي بانتا إن أدوحسو عبد الكريم نوك السوينة أنا ونوح بالله قاضي هذا سو قالوا وحسب يقول إيشتو إلى الأكاديمية ذا يوتيال تركي هو يقول لك يا رجيس أدي الصخ دي الله كريم وحرنتي كفر حسن هاي إن أنا شخصيا iyo xisbiga wadaniba oo ilaahay u suurtageliyay inuu soo saaro generation cusub oo siyaasiyiin ah ay ugu horeeyaan barxad iyo abd kariim insha allah xisbiga ajendiisu waxa weeye inuu noqdo warshadii soo saaraysay siyaasiyiinta soomaaliland oo gaami doontay daba yar بقول كسنة سنة صعدة هذا الكلام وحاسك يا رجل ما هذا غيا عيد كستا ومناسبة دانسي دي ونعكسن سو أجاسن تي ونسو غرحي سي أدي ما تنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan soo gudanayaa buuga ma badan weeye anigu shakhsiyan waxaan library-gayga shakhsiga u qaadanayaa 200 oo buug hadii Alla ka dhigo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waliba wuu ku mahadsan yahay 200 oo buug uu iibsaday aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dadka sharafta leh ee mas-uuliyiinta iyo mudanta kale leh ee soo camiray bandhiga buugga laga qoray taariikhdii Abwaan Xasan Qowdhan aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa dhammaantiina waa mahadsantiin